ولدي هوري وحيل جوكتي شان سنة حفيسكا ولقيدي الله هير شباب رمان دقالكم مقادم سقاشن كمان موضة أولا ماضي دولد حسن يا حمزة بصرنا والله قبتي ما انتنا وحالها يا مبارك لا دقاق وين ومحوش لي أعضلك إس أبابولين ومعرتي الشباب كل قوقاضة عينا وأجدنا مركا عيدة ما أهان إمام قبلت أهان إنه وضجل الله ردك على أيضا الشرع على فريا وإسنين تدعايا أحمد أبا أقهر يميد وأجوغا ومغلي دانينا وإمان دونا علي قود الله وإمان دونا مدح ذا بامر قبلة أيضا وحالة ربع إن كالين تود الدورك أرجي حسن الله ردك على أيو إيكس وخيب قاتان سوماليا مالها باب بعصن وأرجي حسن أهيستو وكونفورت آدو هيستو إيقل مدك وحالة ربع مدحوينها الجوب اللان مدحوينها قل مدك مدحوينها هير شبيلة إن إلا دقال لما أرقاقي حسدا داتكو أبارا جرتا ديارد مؤوغي بابور وحلو مقين كرو مقاسينا دفاشينا كبوحا مالا مرسية مالا ديارد مؤوغي ديارد كار قو دولو دقبتو وين مجرتو واحد دي دنوان نمان دين شاقنا أرقاقي حسا دين تسوى نستيحة ماهين دين تسوى ماهين تاقوان تاقي داتك رباتي سر محلة تروشيكي تسوى ماهين باي بقول وسكدو ايالا كلا قد بالله كدرس يا لغول ولا يا اكو ما لعبو غبوخ نيكا حكومه فرماجو بوليس يدغيسن يا ولي فرماجو نو مدحوني هو اسكو مالايا كدرسي غور ما لغو راحيستا مركي دتكاغا ابني اي كوجيران باي دابا لغا تيغي لايا دتكو كو خيرايا باي دابا ايا لغا تيغي لايا سياسيا كتيغي لا شكل كيسنا كو ديبت ربا محلبا ودونت شاونا ما نلا ما دقال لمري مرك أصاب الله شقي شبابكم مرك شو ما مرك وحربنا شير كان هذا الله فريسون دونه أو سنين الله فريسون دونه أحمد الله من دقاق عيلا كارجنو عيار وقت ما تي طبعا دور الله سما مش فريا هدي فرماج شال الديدنا شباب إن الله دقاله دولة دان إن شباب الله دقاله ويا كشاي أصير دقاق كربنا عيلا إنه قاله على قول الله دقاق عيلا كربنا إنه قاله قرقر لدقاق إذا ما خربنا إنه كقاعدان كربنا نكر اللي هلف تقرأ لدقاق إذا ما قاعدان كربنا شان صنع دي اللي سيحين هاي وبعشة فرماج ذلك سيحين هاي فرماج جوا تقي لكن محا حد كون مرسواني سان مرتك ودا كان ذلك قاجدة هيسا أبارتة هيسا ودا تكون فرطة كنول إيه ذلك بودلان يكونول بودلان لورك يدو وحيد مركب لوك جيو ويجي سكر تاع لوك يدو أفراقو أيضا وحي قندراس كو قالتا بورتا سكتا كو كجران قندراس كو قالتا waxa la isku qarin maayo yaa dhiban marka waxa dhiban dadkan kismaayay degan bay ilaa ay xamar iyo xamar ilaa ay dadka degan elder marka waa in aragnaa marka dadaka waa in aragnaa matraad waa in marka macawisnay waa dadaal aan ognahay laakiin nidaamka dawliga ah nidaamka dawliga ah oo qorqor dadku xukumaayo cala guud la waa dadku xukumaayo ninka la yahay maxamedo waa dadku xukumaayo laftigaran dadku xukumaayo aawe dad badan aad daadanayo laakiin ninkan youtube uu lacag ka qaatamay ciyaalka youtube lacag ka qaato way jabeen waxay ku jabeen shaqo farmaajo laga soo horjeeday waa loo amiray waa loo iimaanay soo ma maanta farmaajo waa baxay marka fuyugu uu yaraana marka waa in marka nabad iyo nolol ku waa u raaxayaan marka aniga ma hay ku wasana waa shaqo istaad tan kula hadlay shaqo ku jira marka inaad dhacdo inaad dhicin aad dhongi madam masaxiga wuxuu ku socdaa dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleed uu ku socdaa أبارة دتك ديشي هاي راشين نوا يلا هاي مالا مرسية مالا يا دي الشباب والله نتقال على الشباب ما انت صلى بقى من حرب تقول أيوب وجوي أيوب وانا مريحانا وانا كنت قال لك هذا أيوب مريحان وانا كنت نكو أبني هذا لي ما يقول مو هذا وحن هذا قلي قلي يا هذا قلي فيري بن آدم كأركيس دتك مسؤولية ده لو أنا كسب حلا شلا هدي ديار ده لو دي ده جبلان لو دباتين هاي ما انت دباتكم ما يسطو مانت على غرب أركي حسين على تقاش على غرب مانت ممرسيا هو يلانا يا مانت على جود لاوي وانت قارن سين سباري ولا عقله وقعد لكن أركي حسين ما تقارن مانت قارن سوا مانت أنا وحال غرب أنا أركي حسين لا تقاش على غرب لفت قرن أذوق وانت قارن سين بدأ بس ياسي جاود جديد هو حق بدن تاعك وحلوان وقصو جديد لكن مانت قارن سين لا تقا أركي حسين مانت أركي حسين على تقاش على غرب وين بابورك بدأ بكسب حمري ماذا بابورك حمر كبح الجوهر أو تقا كي حمر كبح كسماي أو تقا كي كسيت حمر قرمود كبحه إنه تجا على الله ربنا كورنا الله وبهين
lacag farmaajo waa ka qaadateen, guriga waa idin dhisay, turkiga waa degteen soo ma farmaajo tag. Laakiin maanta adeer wadanka argagixisaa la rabaa in laga saaro, dadka dhibaataysan rabaa in la gaarsiiyo mucaamalada la gaarsiiya loo baahan yahay. Habka lagu gaarsiinayna waa argagixisaa dhex ku jirto soo ma, inaa ka saartaa laga rabaa adeer. Laakiin madaxweynaan ahay haye turkiga akoon iga furiya guriga ka gatay haye farmaajadan shalay u shaqaynaya haye weli farmaajadan u shaqaynaya argagixisaa la shaqaynaya dagaal ma qaadayo. Cidda madaxweynuhu tahay nuu sheegaysaa markaas. Waan dhulkan la xoreeyaa warka dhabta ah wey. Maanta haddii la qabtay xaruntii ugu weyneed oo dhaqaalaha ay ka qaadanayeen Ayuub fadhiyey ninka Mareexan oo lacagaha aruurinayay Mubaarak laga qabtay, tobanka lasoo qabto dhaawacaana in la wareysto, dadka lacagaha u keena in lasoo qabto, dadka lacagaha u dhiiba kuwa u aruuriya ganacsatada waa ognahay. In wax la weydiiyo wax laska weydiiya looba ganacsato badanaa nagu hayso annaga waa ognahay argagixisada. Siyaasiyiin badanaa nagu hayo. Wayna soo baxayaan sida xusul usoo baxa kula soo baxayaan. Xusul hadda waxaa la is arkaya sawiro oo asagoo al-shabaab ku jira la keenayo. I don't know Photoshop miya. Difaac qaran aa kulli aan ka xiganahay difaac qaran ayaa wuxuu su-aal ku saabsan la weydiinaya. Ninaan saaxiibnahay asaga qaraab yihiin waa igu xaraaqay. War ninka haddii argagixisa la dagaalaya ka hor yimaado asaga argagixisaa. Dadkeenna waa dhiban yihiin, waxay u dhiban yihiinna waa argagixisadaas. Waxa aadka ugu dhibanna waa annaga, haddaan haweenna annaga aad ugu dhiban. Annagaa dadkeenna dhaqaalaheenna gabdhaheenna dhulkeenna lagu haystaa hoteeladana lagu qarxiyaa. Hoteelooyin kala jira ka agdho hoteeladaas oo aan la taabanin oo qarxeed laga soo abaabulo. Hoteel Afrika annagaala waa la qarxiyey, yaad ugu dambaysa xayaad annagaala waa la qarxiyey, hoteeladana waa la qarxiyaa. Kuwo kala jiro oo annagu aan naqaano oo u dhow agtooda yaalla oo laga soo abaabulo qarxyada ay seexdaan dadka qarxyada soo abaabula waa ognahay, waa la soconaa. Dadka marka waxaan ka rabnaa marka in indhahooda ay furaan, dhagahooda ay furaan, maskaxdooda ay furaan, ay kala saaraan diinta iyo qaraxa. Diintu waa nasteexo, diintu baad ma ahan, diintu waa nasteexo. Maanta Mubaarak haddii la qabtay waa guul soo hoyato waay, guul aad u soo hoyatay oo wanaagsan waay. Wuxuuna joogaa madaxweynahan hadduu u bato lix bilood ka yar, shan sano ninkii jooga muxuu qabtay? Waxba ma qaban, asaa iska lahaa baashaan soma, sida caadiga baashaan asaa iska lahaa. Marka waxaan rabnaa marka ciyaalka yaryarka ah oo youtubeleyda ah oo lacagaha ku qaadanayo oo beenta buufinayo, Soomaaliya cadow kale ma leh. Cadowga Soomaaliya leedahay waa argagixiso, argagixisadana dad baa ku qaraabto iska leh, rag baynu u shaqaynayso hal maalin dagaal aanu ku qaadin. Farmaaja iska leh argagixisada, anaa hadda kuu sheegaya qabiilkiisa konton iyo ku amniyaad uu ku leeyahay iyo labaatan iyo todoba isaaqa shuruud ugu badan, adiga waxba kama ahayd go-aanka ayagaa qaatan. Waxa la dhibaateeyana waa adiga, adaa lagaa rabaa marka aqligaaga inuu shaqeeyo, maskaxdaaduna ay shaqeyso. Iskuna daydo inaad soo dhaweyso la dagaalka argagixisadan. Maanta marka shirkan marka waxaan ka rabnaa ajandiis inuu noqdo in argagixisada lala dagaalo. Waa tegey farmaajo, hadduu shalay kursiga ku keenay, farmaajo is gone. Meesha xasan shiiqa madaxweyne ka ah, xamse ra-iisul wasaare ka ah, ajandayaasha ugu waaweyn waa inaad lacag qaadataan soo ma, lacagaha annaga hana lasoo marsiiyo. Lacagta adiga dadka wax uguma qabatid, lacagta dadka lagugu soo dhiibay waxay u baahan yihiin raashin, u baahan yihiin biyo, u baahan yihiin calanadiif, u baahan yihiin koronti, u baahan yihiin ma gaarsiisid, mana gaarsiin kartid. Dhulkaagana baabuur wax laguma geyn karo, see wax lagu siiyaa marka? Marka hore waxaa ka horreysa horta wax lagu siinayo in horta dhulka aa xoreysaa ka horreysa. Marka hore dhulka inaa xoreyso oo dadka gaadiyasan la gaarsiiyey mucaawinada ayaa horta ka horreysa. Wax kastoo la keeno waxaa dhex ugu jira argagixisho. Inaad la dagaashidid ma doonaysid, laakiin waxaad doonaysaa inaad wixii cusub oo hor yimaado dadka la dagaala argagixisada aad la dagaalantaan. Dad aa soo kicisaan masaakiina maata ah waxbaan kala ogeyn. Meeshaa marka waxaa loo baahan yahay yaa wax qabtay less than six months. Basra iyo Mubaarak mala joogaa, dadka wax qabtay waa dadkaas, waa xukuumadda dadka wax qabatay. Haddii ku dhibayso markaa la dagaasha argagixisada adiga ku dhibayso adiga kuu taalaa, magacyaada u bixiso iyadaa iska dhaaftaba dhagaya jalaq laguma siinayo, waa daalaysaa. Haddaa xil rabtid iyo haddaa xil raadinaysid adiga kuu taalaa. Xilka waxaa lagu raxaystaa marka argagixisada laga saaro dadka, oo baabuur intaa qaadato aa ku tegi karta Kismaayo, baabuur intaa qaadato aa ku tegi karta Ceeldheer, Ceelbuur aa ku tegi karto. Markaasuu xilka macaan yahay. Baabuur intaa qaadato Johar aa ku tegi karto. Laakiin adoon baabuur qaadan karin oo meelo lagu duugaayo kamiinada kugu duugaaya ogtaa hayso, kuwa nagu dul haayana aan ognahay wahaabiyiinta ah oo annaga isaga keendhigaya khatarta ganacsatada ah tuugada ah lacagaha u aruuriyo, ayagana in lasoo qabtaan rabnaa. Ka bakaaraha lacagta ugu aruuriyo in lasoo qabtaan rabnaa.
كان رقت جناح سجد جوا العجاه وجيء أبتي ما عرفت مي أبتي ما عرفنا هما إمارات كان جوا لنا سوق قبطان أبو عمان وحلو يديو هدي بصر لقبتي ما أنت شل لقبتي ما أنت أنا مبارك لقبتي أرجع حسدنا الوجود يغذي نعوش ليه إسكع لي سوى سود وينينا كو مركب بلالية دقالها جناح سجد وأروريا أيام أبو عمانها مركب إن طبعا كان هذا السوق قبطان أوعى لباره لشيء وقف كل شقي العجاه وسوق أروريا قفل بالشيء كو تلفون هذا أبو أوهايا أيام أبو عمانها إن وحلاقة قبطان كو أكون هذا أفرج أيام أبوها أنا إيه وحلاقة قبته كو جراشة هذا أخايا أيام أبوها أنا إيه وحلاقة قبته سري باشا أبلابتي أيام كرجلين إنه أصعته وح عالمك ما أنتوا حمرنا يوكرين والدجار كسر عيني قمدي كوسو دبت هذا هو إيد منو هكتار بارد له وح وحلاقة بيرن واي وضدك بركة عيي حولي بيرلين وأرجع حسنا أيه وقندلاس كان سوقاتي ما أنتوا حمرنا مركا إنا بكاره هنا راشمة إنه وجدان oo annagu aan leenahay oo abaartan aan kaga baxnay ahaan jirtay sida ay noogu maragaysana carabtu noo keentay qadar noo keentay annagu waliba isdileyna oo dagaal sokeey dhaxdana ka socdo oo dagaal ka socdaan ayaa wali bakaaraha ayaa wali bakaarahan shaqeynayay oo dadka cunto ugu dirtay maanteena bakaartii iska daayay wax lama beeran karo yaan garsiye markaa waxaan garsiye wargi xasan in waxna beeran way maanta yana garsiye anagu 8 million hektar beerad leh argagii xasada way in maanta ukraine oo dagaal ka socdo ay qamadi noo soo dhiibtay yana garsiye argagii xasana garsiis in maanta caalamka aan ka harno yana garsiye argagii xasana garsiis waxa soo qabanaya qof walba colombian ku bilaabaya saaxibkay fikirkiisa dhiibto مركن ما يهو أخله هجر أنت سعدنا أننا قارج يسدا واجبتي يلا أديجين يلا جبكن هلا راح ودك سلام كوبي ابن عباس لونج تايم هل جن كيف يسوي كده بيسي هذي هذي رافو هل جن كيف ده رايشة ترى يروح يشتري يسوي كده بيسي إن الله تعالى صدق أبو فرح كل ما هذا هذا innagoo dawladdiye innagoo muhaafida innagoo dantii umada ka shaqeynay horta waxa ay farxad ah in yaani cadawgii laba cadaw ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ba in horta cadaw aynu dirnay cadawgii labaado shabeeb horta inagu hadhay laba cadaw ayna haystay in aynu cadaw hore iska dirnay aynu maanta u baahanahay inaynu la dagaalano shabeeb meesh kastay joogtay ba horta dhibaatada ugu faraha badan leh ee aan mar walba ka hadli jirtay horta waxa ay ku dhici jirtay beerweynta sharafta leh iyo midgaha iyo maamuus kale ee aanu maroodiga u aqaano uwadooda ee yacni lagu tuhmanayo la dhibaateynayo la xasuuqa ugu badan ku socda hadda reer muqdisho ahayn beesha weyn adigu magaca guud hawiyenimada aad ka soo jeeda ahaydo in badan baan baraha bulshada ku laawar hawiye warqabyaalada barta aanan idinaba inaan aayina ka tashada aan idin lahaa hadda waa alxamdulillah dad waxay la fahanteeno jamaal runtii uu baashii qabiilnimadii lagu faanayay uu muqmad iyo macsar iyo runtii muufaba uu siyo isna aad baan ugu hambalyaynaya master jamaal uuro halgankaysna la soo galay horta waa muhiim in maanta laga safeeyo argagixisada deegaan kasta oo la joogo maanta waa in u baahannahay sina horeba ugu baaqi jirnayna in ummadda la badbaadiyo ama kismaya ha joogaan ama baydhabaha joogaan ama garow ha joogaan ama galmudug ha joogaan maanta wax loo baahan yahay midnimo wada tashi iyo gacmo hor isqabsado la iska safeeya cadowga مدما الشباب ستيت كون مدما ونوغنا إذا مدى فترة فترة كدولتا فترة كصوماليا إلا إذا هاي ونولينا هاي ودا إلا إذا نوال بي نقورو هاي ستين مانتا أوغنا هاي إذا مدى تشوغين أوغنا هاي يو أنتا ما هادانا أميسون تبا هادان مانتا حلو بهاي إلا سكتل قادة عادة واسعة مانتا إنو هاري إن قبل والبا ديغان كستا أو شانتا ما مو قبلات با إن لغا أو نمكا لسكتل قادة ومهيم واح أي كتيرتا آيا هادين نبض لهلا أمبا نالو لهلي كرايا maanta wax loo baahan yahay intaynaan iyeynaan harriyeynaan aamusno iyeynaan raxilkii umbaynu fulnay waa maanta ummadda aynu badbaadino aynu ka safayno calshabaab meel kastoo joogtay in laga safeeyo horta waa muhiim waan taageersanay waxaan waxaan baryaynayaa ciidamada macawisleyda deegaan kasta kastoo jeedee maanta u istaagtay inay sharaftooda iyo cisigooda iyo hantidooda iyo maalkooda maalin walba la gubayay la biliqaysanaya cashuurta laga qaadaya cunaqabateynta lagu hayay inay iska badbaadiyaan waan ku garab taagan waanan ku hambalyaynay wax loo baahan yahay inaynu inagu gubaabino waxaan ugu baaqayaa waxba yahayaan loo arkin afarta inaga beeray halgankay nagula jiray kalay way jiraan dad beeraa way jiraan rag waaweyno halgankayna la soo galayo magac kula baraha bulshada inu garanayno in maanta ognahay ood mooda yacni in laga hor imanayo yacni cadow loo horseedayay doonayaan in yacni ama la dhex maryo c b b qolooyinkii
يعني weli waxa haysta inay weli dowlad yihiin oo dhex marayaan waxaan oran lahaa waxa waxba yaan loo arkin aamus maanta lagu dilaa waxba yaan hasa la siin yaan loo jabaayin waa tan qaldamay weyaan shalay hadduu halkankay nugula jiray maanta inaga yar beeray waxba dhib yaan loo arkin iyaga laftooda yaan la xaxagane ilaahay ha soo hadeeyo maan leenahay inta inaga beedhay maanta badbaada loo baahan yahay hal la badbaadiya deegaan kasta ama dir aho ama daarad aho ama hubiya aho ama raxaweyn ahawo maanta diini walooba deegaankaaga saad u badbaadin lahayd baa lagaga fadhiya ayaa dhibta iyo dhibaatada aad uga kicin lahaydeen shacabkiina haysata maanta waxa loo baahan yahay in laysu furo in la qaado wadadii amniga lagu soo celin lahaa ee ummaddu ay nabad ku heli lahayd baa maanta mar walba loo baahan yahay in la qaado u istaaga halgankii weli ma dhammaan waxaa socda halgankii sifaynta ashabaab baa socda labadii cadow waan iska qaadna cadowan kalena waan iska qaadi karnaa sainkii kale isaga hor qaadna quwadda lahaa wax walba lahayn wax walba ka diidanay shanta sana baynu eryanaynay in lamid a war sanad baynu ku sifayn karnaayo haloo istaago gacmaha hala isqabsado intay naga baydhana waxbayaan la odhanay ha loogu dulqaato halgankay soo galeen runtii iyaga waddada kusoo dhici doona nin shinin doonaya kaley dad bay dhaqaalo u tahay ama in ummadda la fadeexadeeyo ama la mucaarido kaley dowladda waxba may joogin afar bilood waxaan ahayn bay joogtaa run ahaantii anu mar walba waan soo dhaweynayna mana laga yaabo shantaas sano inaan mucaarido dowladda maanta taagan ee dowladda federaalka soomaaliya inaan mucaarido ma dhaba ma laga yaabo inaan waane iyo tala siiye mooyaano dee meelaha munaasabka ku aan ku siiye mooyaan ma laga yaabo inaan mucaarido ma dhaba ma laga yaabo markaa intay naga baydhayna waa walaaladee weeyaan haddii shalay nala halgamayeen qiimo ma leh dad baa shilinkaaga baydhaya lagaa yar iibsanaya dhaqaalo yar yani siisanaya magacooda ama sumcadoodii siisanaya baa laga yaaba markaa waxaan oran lahaa dadkaa laftooda yaa lagu fogaane haloo arko weligeed batal waa kala beeri jira marka qaarkood waa qaar baa seefta hunguriga kaa qaadi jira oo way jirtaa marka waxaan oran lahaa iyaga laftooda waxba yaan lasii daba socsocone aynu hawlaheena kale lanaga jeedinayo ee halganka sifaynta cadaawaha al-shabaab eenu ku waajahanay baa la doonaya in laidinka leexiyo qolooyin baa inoo soo dhex maraya hawsheena aanu wadano iyaga yaan hansa la siin hala ignoor gareeyo oo danteena ka muhiimsan maanta hawsha inoo taala in laga sifeeyo cadowga deegaan kastaba horta u taala taasaa muhiima waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inay dowlad ka dhalatay federaalka soomaaliya ay hogaaminayaan labadii beelood ee run ahaantii ugu tankaweynaa oo ogaadeen beesha cagdheer markaan la kabtabi aan saaxiibadan ahayna ra-iisul wasaare looga dhigay in badan baan ku taamayey nolosheeda in ilaahay maron itusi doono ra-iisul wasaare kasoo jeeda beesha o g ilaahayna waan ugu mahaday in ilaahay xasan sheekh uu ka dhigay nin ogaadeeno ra-iisul wasaare soomaaliya uga dhigay waa ka daacad halganka dagaalka al-shabaab waa ka daacad labadooba ka daacad aynu garab istaagna baan leeyahay yaa loo arkin dowlad qabiin yaan loo arkin ha loo arko dowlad ummadda soomaali maamulada shanta maamul goboleedba dantooda ay ku jirto oo doonaya maanta cadaawaha al-shabaab inay ka dulqaadaan loo arka yaan loo arkin qabiil yaan loo arkin waa dad walaaladeena soomaali meel kastoo joogtaba waa isku sinti wahasijina waa maguuraan beel aynu kala ahaano wax qurux badan nin walbaaba beeshiisa sharaftiisa iyo cisigeeda iyo karaamadeeda marka u ilaaliyo beelaha soomaaliyeedna runtay u ilaali karaa marmarkaa waxaynu ognahay baraha bulshada waxa ka socda haloo istaago hala garab istaago dowladdeena federaalka soomaaliya hala garab istaago anu mayhi nin halkaa ku abtirsada ani waa taqaana ibrahim ree somaliland on ahay amniga dhibaatadan gobol walba ka hadli jiro waan la damqan jiray hooyada bay dhabointaba amni allah idin siiya baan leeyahay al-shabaab allah qabtaa horumar baan idin siiyaaiibaatiin kiibkaygi baa tihiin walaaladii baa tihiin waadi wada jecel qabiil aan aada ma jira lakin qabiil walba dantiisa aan u sheegaayo marka hawiya dulmalaayo la dhibaateynaya war hawiya ka cabaan lahaa marka daaroo dhibaata haysato waa doorad ayiina ka tashadaan lahaa marka raxaweyn dhibaata haysato waar tashada lixda sanaa la idiin gumaysanaya ka cabaan ku lahaayo soomaali tuquwadda aad laidiina lahaa marka ani soomaali waan wada jecelahay qabiil ninku dhaqmo meeyihi marka aad baan ku salaamayaa ibraahim abbas adiyo saaxiibadeeda dhegeysanaya waana ducaynayaa walaalahayga soomaali in ilaahay amni iyo xasilooni waa dhamaanaysaa waxaan waska dhamaanaysaa wax walba xilligay leeyihiin bilaawi dhamaaday leeyihin faham bay leeyihiin dadku hadda waa fahmeen waana fahamsiinay hadda cadow kale inuusan jirin soomaaliya cadow argaasan yahay unbay target ku yahay waana ku salaamaya aadan ku salaamaya walaalkaytaas wuxuu ahaa qoshin oo muddo aan wada joognay nin culus ah jamhuuriyadda barakeysan kasoo jeeda dadka marka waa inay fahmaan cudurkaaga wuxuu yahay marka cudurkaaga waxa weeye markii xoolahiina laga dhaqan waayo nimanka argagixisada beerihiina laga fanan waayo dadku inay hadda lacag ka qaadaan ay bilaabeen bisiska lacag inay ka qaadaan bilaabeen waa qamarjinnimo waxaa la rabaa markaa markii adiga xasuub lagaa qaado in wax lagugu soo celiyo
injid lagu dhiso, isbitaal lagu dhiso, maaragtay nabadgelyo aad ku hesho, in fikirkaaga aad dhiiban karto, in qofku xor uu yahay. Laakiin aad gumaysi ku jirto marka diinta maaha maqureyso. Waxay keenaysaa marka nacayb dadku diinta inay nacaan. Marka qofka maanu balqarsinayo oo dadka la dilaya la dhibaateynayo, wixiina qofkii islaam uu kula sheeganayo waxay imaanaysaa marka degjar ah war bahashan waaba la isku dilaada. Dadkaa lagu dilaa, dadkaa lagu qurxiyaa, dadkaa lagu xoogaa, waxna looguma qabto. Hal wado iyo hal buunta dhiseen labaad sana joogaa nimankan qadar ahaa bushi qadar gaarati waa la soo bilaabay waa la kobciyey ciyaalkii hadda fikirkii ay gelisay si kastuu kuula joogo marka alfajiri iskuul albatuli iskuul meel kastoo laga furo weli fikirkii xagga jirka wuu kuula joogaa cunuga asoo kugu qabiilu xagga jirka weli siiya iyagaana iska cadi ma lahayd wixii markii in laga dhaqo way fiicnaa lahayd aada fiicnaa lahayd ilmaha yararka u baxa waa annaga waxaanu ku soo abaabiyey soomaaliya inay hal cadowleeda cadowleeda ethiopiyaan uu yahay ayaga waxaa lagu tarbiyoonayaa cadow inay leeyihin cadow weli qofkan oo murtug yahay ayagaan ahayn maba jiraba marka possibility ah in qofkan uu kaa fikri duwanaa karo adigoo wahaabi wahaabigaagi i ahaw laakiin ha aaminaa inaa murtugah dhiigayga xoolay kuu banaayeen wahaabigaagi iska ahaw sida ka wahaabiga uu joogo meel walba joogo wax ugu qabto wahaabi hargeysa waa joogaa waxu dhisaa wahaabi hargeysa waa joogaa garow waxma dhisaa waxma qarxiya waxma dilo maxaa adiga wahaabiga ana igu dilaysaa marka adig maxaa ana igu qarxinaysaa adig aha waabigaaga lacagaha kusoo qaato kuugahay laakiin haay qasbin maanta marka markii loo adkaysan waaye macawisleyaa timid waa la iska xoraynayaa ciidamada dowladduna waa shaqaynayaa meelihii ugu darnaa hadda saldhig ugu weyn xarunta ugu weyn ay ahayd oo ku taala shabeellada hoose mubaarak waa meesha uu joogay nin kale leeyahay yacquub oo mareexaanka yacquub deegaankaas uma dharan shabeellada hoose ma dharan laakiin muxuu ku yimid xoog diin baynu ku yimid maxkamadaha ayagaa jooga mareexaankaa jooga dhaqaalahana ayagaa jooga kursigiina ayagaa haya hadda reftedi million sanadkii samaynayaan sidee markuu kaaga celiyaa marka waa isku muuqdaan shanta sana waa la isku muuqday hadda ninka yimid lix bilood ma joogo afar bilo shan bilood joogaan julay may juun julay agosto setembra la maraya waa three months three months waxaa lagu qabtay basra three months waxaa lagu qabtay meesha leeyahay haddeertaan kula hadlaya mubaarak maxaa ka filaya hadii afar sana uu sii joogo ama sanad uu sii joogo waxaa ka filaya baasha inay dhammaanaysa okay baydhowa ma tegi karaa anigoo koonfurka ba kasoo jeeda maya macaan ahay siyaasiga fikri duwanaan ahay maaragtay act maaragtay laftigaraan oo shirifsakiin aan ahay gurigayga la bilaqaysana waa leexira jawaari aan ahay waa leexira waa lay diida laakiin laftigaraan shabaab lama dagaalayo aya qoorqoor galmudugaan ay xildhibaan kama doonan karo taakaan lay dhigaa sida in dhaqasho kaleeto waa loo diidaa wax kasto hay laakiin argixisada kama saaraya dhulkayga ma fahmin taas ilaa hadda ma fahmin ilaa hadda ma fahmin kacaanaad ilaa farmaajaa la joogaa argixisan lama dagaalayo ma fahmin ilaa hadda ma fahmin lacagaa lay siiyey guryaa laga gaday meesha leeya maaragtay turkiga ma fahmin ilaa hadda maamul goboleedaa tahay dadaa mas-uul ka tahay madaxweynaha u tahay waxaa laga rabaa dowladda abatuurkii fasuulaysa basriga maanta taagan tahay argixisan in laska qaadaa la rabaa waa inaa ka qayb qaadata laakiin maaha inaa hunguri keliya u dagaalanto maya aniga dhaqaalaha waa wasiirkayga maaliyadda waa diidaaye maxaa dhaca dhaqaalaha aniga laygu soo dhiibo ma rabo dowladda haye dhaqaalaha xagee geynaya guriyaa ku gadanaysa ma adaa guri ku dhisanaysa ma dhaqaalaha xagee geynaysa adi adaa guriga ku gadanaysa ma dhaqaalaha magaca soomaaliya lagu soo qaado adaa cunaya soomaa embarasmentiga maanta aan marayno inay ukraine noo soo dhiibto qamadiyaa marayna 800 million hectar annagoo rabulbaaradle waxa waxaa ka baran welin argagixiso xagee wadaa markaani shirkaa marka waxaan ka rabaa oo baaqaan ku jeedinaya walaalaha madaxweyneyaasha isku imaanaya isniinta argagixisada in lala dagaalo in la gaarsiin karo hooyada masaakiinta ahaa oo geeska ugu dambeeya joogtaraasaera kamar mucaamulada gaarsiin kara lagu gaarsiin kara gaadi ilan dowladdu diyaarada ma qabtay dowladdu diyaarada ma qabtay ku qaada wax waa in dhulku isku furan yahay dhulku waa in la isku furaa waa in dagaal guluf colaada argagixisada la qaadaa